يوسف كيس عبد الله وكترسن مزونين توجو صار سرسي حزب جمعارد كوعد وهل كان حرنت حزب جمعارد كوعد وربعين تكلها اللي جي أي قدوم يا حزب جوعد إنجنير فيصل علي ورابي كدفاعي إذا ما أمان توسو كذي حلبان كترسن مدنيا شغلها وكيلة الجمهورية سومالان إذا أنت هس أو حلبان كاسكو شيء أي قدوم يا فيصل علي ورابي إن وقدم بيجي توجتان كي أي مدنيا شغلها وكيلة كتوجين xubintii u matalaysay komishanka doorashooyinka waxaanu yusuf kays abd allah sheegay in xilibankaas ay shirciga la tiigsan doonaan loogana baahan yahay cadeymaheeda dhaban saciid shir jaraayid buu golaha hortiisa ku qabtay shirka jaraayid ee golaha hortiisa ku qabtay wuxuu soo jeediyay eedeyn weyn ay gudoomiyaha xisbiga uu soo jeediyay eedeyntaas oo ahayd in gudoomiyuhu xubintii uu soo magacaabay ee abd fataah uu ka soo daba ololeeyay dabeedna intuu ka soo daba hadlay yidhi deedna sidaa gulu ku soo celiyey arrintaas waa been cad weeye khasab baanay noqotay inaanu ka jawaabno beenta yaryar asqaarta la yidhaahdaa beenta yaryaro waan iska daynaa laakiin tani waa khasab inaanu ka jawaabno waa kabaair kabaairtana waa muhiim in laga jawaaba xildhibaan anigu dee wax kale xisbigu waxa weeye wuxuu marayaa hay-adaha sharciga ee qaabilsan ayuu marayaa sharcigaasaana naga dhexeeya dacwadiisana degdeg baan u gudbinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxa uu sheegayo ummadda ha ka hor cadeeyo ummadda hawshu garsoorka ha ka hor cadeeyo garsoorka waa eedeen weyne ha ka hor cadeeyo garsoorkana fariin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay arrintaa degdeg baan idinku soo gudbinaynaa sharcigeedii baa laydinka rabaa inaa martaan ilaahayda waxaanan rajaynayaa inaa sida xeerarka dalka iyo shuruucda dalku sheegayaan ba ay noogu garsoori doonaan hadduu ilaahayda ummaddana waxaan u sheegayaa arrintaasi inay been cad tahay cabdi fataax jacayl xisbigu u qabo ayaa markii saddexaad la soo celiyay waa markii saddexaad laba jeer hore u dhammaystay waa markii saddexaad sabab markaa aanu uga daba tagno meesha ma taallo waa been cad dadkuna way fahmayaan intaasoo keliya kuma istaagin waxaa hadlay golihii xogayii golaha wakiilada isna hadlay wuxuu ku sababeeyey wuxuu yidhi laba komishan cabdifataax kuma wadi jiri karo buu laba komishan cabdifataax ku wada jiri kari maayo sababtaa awgeed ayaa goluhu u diiday hadda halkaa garta wuu ka hor yimid imanka xildhibaan saciid wuxuu inoo sheegay waxa beenisay xogeeyaha golaha wakiilada wuxuu ku hadlay baa beeniyey taana waxaan leeyahay cabdifataax ma keligiibaa komishinkii hore ka soo noqday mise xubin horaa ku jirtay komishinka mise xubin hore ayaa iyaduna ku jirta dhinaca kalena yuusuf kayse cabdillaahi ayaa sheegay in guud ahaanba dalka uu tala qaran isaga iman doono arrimaha doorashooyinka jamhuuriyadda soomaaliland qaranku inuu ka tashado inuu tashado qaranku qaranku inuu tashado waa arrintaa meel adag la iska taago yaasir axmed cabdillaahi yaasir rashka telefishinka saan magaalada hargeysa